halkan waa CS TV. Magacaygu waa Maxamuud Daacad. Qodobada wararka ay yihiin waxaa ka mid ah: war murtiyad laga soo saaray shirki u dhexeeyay madaxda Jubaland iyo Puntland, shaqaale ka tirsan wasaaradda kalluumeysiga oo maanta la xukumay madaxda Jubaland iyo Puntland oo maalmaha soo socda ku soo wajahan Muqdisho, maamulka gobolka Banaadir oo lagu wareejiyay agabyo kala duwan, guddoomiyaha aqalka sare oo gaaray dhuusamareeb, iyo maamulka gobolka Banaadir oo go'aano ka soo saaray kulan ka dhacay Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa idiin haynaa, iminkana ku soo dhawaada iyagoo faahfaahsan. War murtiyad laga soo saaray shirki u dhexeeyay madaxda Jubaland iyo Puntland, wariyahayaga Cumar Yuusuf ayaa eegaya. Magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland waxaa maalmahan ka socday shirar ay yeelanayeen madaxda dowlad goboleedyada Jubaland iyo Puntland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Dani. Kulankan ayaa waxa uu ahaa kulan ay uga raynsanayeen xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta iyo sidii ay ka yeeli lahaayeen shirki dhuusamareeb ugu soo gebagabowbay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka. War saxaafadeed gebagabada shirka ay soo saareen ayaa waxaa akhrinaya wasiirka warfaafinta, isgaarsiinta, hidaha dhaqanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Puntland, Cabdullaahi Cali Xirsi Timacade. Dowladaha Jubaland iyo Puntland ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shir socday laba maalmood, 2020-2026, waxay ku yeesheen magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland madaxweynayaasha labada dowladood mudane Axmed Maxamed Islaam iyo mudane Saciid Cabdullaahi Dani ayaa shirkooda uga wada hadlay xaaladda siyaasadeed iyo amniga ee dalka Soomaaliya. Madaxweynayaashu waxay kaloo ka wada hadleen iskaashiga ka dhexeeya labada dowladood ee Puntland iyo Jubaland. Muddadii ay socdeen wadahadallada waxaa qabsoomay shirar gooni-gooni ah oo diiradda lagu saaray arrimaha masiiriga ah ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka 2020-2021. Waxaa dhinac socday shirar farsamo oo dhex marayay guddiyo labada dhinac ka kala socday, kana koobnaa wasiiro, xildhibaano iyo la taliyaal sare ayaa waxaa lagu falanqeeyey arrimaha farsamo ee qabsoomidda doorashada dalka 2020-2021. Madaxweynayaasha ayaa dhankooda waxay shirar wadatashi ah la yeesheen madaxweyne ku-xigeenka Puntland, guddoonka baarlamaanka Puntland, madaxweynayaashii hore ee Puntland, xubno ka socda labada aqal ee federaalka, siyaasiyiin rugcada ah iyo madax ka tirsan ururada bulshada rayidka. Madaxweynayaasha ayaa sidoo kale intii ay socdeen shirka Garoowe waxay xiriir dhanka telefoonka la yeesheen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, iyadoo laga wada hadlay sidii xal midaysan loogu heli lahaa arrimaha siyaasadeed ee dalka, taas oo ay ka dhalatay in shir wadatashi ah la isugu yimaado caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho si loo gaaro xal siyaasadeed oo la isku waafaqsan yahay ee qabsoomidda doorashada dalka 2020-2021. Dowladaha Jubaland iyo Puntland ayaa isku raacay aragti siyaasadeed iyo mabaadi asaasi ah oo gundhig u noqon kara hirgelinta doorasho la fulin karo, kuna dhacda waqtigeedii si looga fogaado xasilooni darro siyaasadeed iyo khalkhal amni. Dowladaha Jubaland iyo Puntland waxay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaan in laga wada qayb qaato sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho, lana ilaaliyo wadajirka, amniga iyo xasiloonida dalka. Dowladaha Jubaland iyo Puntland waxay uga mahadcelinayaan beesha caalamka dadaalka ay ugu jiraan in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho waqtigeedii ku dhacda loona dhan yahay. Wabillahi tawfiq. Cumar Yuusuf, raadiyaha iyo telefishinka City, Muqdisho. Shaqaale ka tirsan wasaaradda kalluumeysiga oo maanta la xukumay sida uu sharaxaya garsoorka maxkamadda gobolka. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maxkamadda gobolka Banaadir, qaybta ciqaabta waaxda tashiga, maanta oo Khamiisa oo ay taariikhdu tahay 27/8/2020, waxay maxkamaddu ku dhawaaqaysaa xukunka kiiska dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 2008/2020 eedeysane ka yahay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda dowladda federaalka Soomaaliya Guuleed Maxamed Ibraahim
أنا حليمة محمد سعيد كنتن إيو صدّن إيو لبشرة كنا يا دسنا لب قذبة لب بقول فرتن يكو صدح بقول لحدن يا صدح صدح بقول لحدن يا لح صدح بقول لحدن يا تضبع صدح بقول تضبعتن يشن صدح بقول تضبعتن يا لح عرك عقاب سوماليات كاسو كيس كيس محكمة أوسو فريستاي شن شنفر الدعوديد حكم كمحكمة ده محكمة واحد يكون هالشيء قضى بعض الله باب قال أفرتين يكو حرك عقاب الصوماليين حتى يحول الدويني ما دام وكو تدي سجار كا لقول شوي العقدا الله باب قال يلا بكون أو دولار إسلام ركاسنا أوسان واحد دفاعه وكين قاب كأيكو بحدا العقدا بقول يشان كون سجال بقول يتدبر دولار سيدو كلانا أولن صدي العقدا صدن يلا بكون أو دولار أو أديك عن شرين أو وسائر الدعافمات كأك قاتي كرين تبابور كيس خاص كأ واحد كلاي محكمة كوه الشيء قضى بذا صدح بقول لحدن يصدح صدح بقول لحدن يلح واحد نكح كنتي تمان صنع حرقة يجناح العقد أردن كنتن يسجال مليون بقول تدباتن يصدح كون أوشن الصومالة ونادي عن طلبة كون صدح بقول لحدن يلح دولار سدوا كلاي waxay ku xukuntay in qasnad dawladda ku celiye lacag ta ulunsaday oo dhan 137,907 dollar xukunkan waxa uu helinaya kareebista xafiis dadweyne si waafaqsan qodobka 101 iyo qodobka 102 xeerka caqabta Soomaaliyeed dhamaan dhinacyada waxa uu furan rafcaan ku siman muddada uu sharcigu sheegay kiiska labaad ee maxkamaddu ku dhawaaqayso maanta oo khamiis ah oo ay taariikhdu tahay 27 bishii 8aad labada kun iyo labaatanka wakiiska nambarkiisu yahay 247 labada kun iyo labaatanka uu eedaysana ka yahay Cali Sheekh Doon Cabdi ina xirsiye warsame Rooble afartan iyo lix jira ahna mulkiilaha shirkadda Maamus General Contracting and Surface iyo madaxa hubinta Commitment Control ee xafiiska xisaabiyaha guud ee dawladda federaalka Soomaaliya kuna eedaysan qodobada 241, 242, 288 iyo 281 xeerka caqabta Soomaaliya maxkamaddu waxay ku heshay Cali Sheekh Doon qodobada 241 xatooyo xoolo dadweyne 241 ku danaysa xafiis iyo 288 waxaan ku xukuntay 9 sano oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo dhan 88,702,500 oo shilin Soomaali ah una dhiganta 3,549 dollar sidoo kale waxay ku xukuntay inuu qasnada dawladda ku celiyo lacag dhan lacagta uu lunsaday oo dhan 108,505 dollar xukunkan waxa uu helinayaa kareebista xafiis dadweyne sida ku xusan qodobka 101 iyo 102 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed maxkamaddu waxay kala noqotay xukun sanaha damaanadii uu ku joogay dhamaan dhinacyada waxa uu furan rafcaan ku siman inta uu sharcigu jideeyay kiiska saddexaad ee maxkamaddu ku dhawaaqaysa waa kiis tacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 248/2020 eedaysana ka kala yihiin eedaysanayaal ka kala yihiin kow Aweys Xasan Cumar ina Xaliima Muuday Nuur 62 jira kuna eedaysan qodobada 201, 242, 281 iyo 281 xeerka caqabta Soomaaliyeed iyo eedaysanaha labaad Khadar Aweys Xasan ina Saara Xabiib Axmed oo 26 jira ahaana maamulaha shirkadda Al-Habib Business Center kuna eedaysan qodobka 288 iyo 281 xeerka caqabta Soomaaliya xukunka maxkamadda maxkamaddu waxay ku heshay eedaysanaha koowaad Aweys Xasan Cumar waxay ku heshay qodobka 201 ku danaysa xafiis dawladeed waxana ku xukuntay 1 sano iyo 6 bilood oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo dhan 209,525,000 oo shilin Soomaali ah una dhiganta 1,183 dollar eedaysanaha labaad Khadar Aweys Xasan
maxkamaddu waxay ku heshay qodobada 280 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxaana ku xukuntay 3 sano xabsi ah iyo ganaax lacageed oo dhan 29,525,000 shilin Soomaali ah una dhiganta $1,083 dhammaan dhinacyada waxa u furan rafcaan ku siman muddada uu sharcigu jideeyay maxkamaddu halka ay noogu joogto maxkamaddu waxa la soo bilaabtay waa garsoorka maxkamadda gobolka Banaadir oo sharaxaya shaqaale ka tirsan wasaaradda kalluumeysiga oo maanta maxkamad la soo taagay madaxda Jubaland iyo Puntland oo ku soo wajahan magaalada caasimadda ah Muqdisho madaxda Jubaland iyo Puntland ayaa bogaadiyay kulamada ka dhici doona magaalada caasimadda ah Muqdisho Ahmed Madobe hoggaamiyaha maamulka Jubaland iyo Saciid Cabdullaahi Dani hoggaamiyaha maamulka Puntland ayaa shaaciyay Muqdisho shirka ka dhacaya inay noqon doonaan kuwa lagu wada hashiyo waxa u dhana umadda Soomaaliyeed waa sida ay hadalku dhigeen runtii waxaan rajaynaynaa kulamada ka dhici doona magaalada caasimadda ana in ay ku soo gabagabowdo doonaan si wanaagsan oo maslaxada umadda danteeda ku jirto in wixii halkaa ka soo baxana kulli waqtigeeda ayay ahaan doontaa hadii Ilaahay idin ka dhigo waxaan runtii hadalkay ku soo gabagabeynayaa in kulankii halka dhacay uu kulan muhiim ahaa in gudiyadii kala duwanaa ay ka qayb qaateen ay runtii aad u lafagureen xaaladda dalku maray iyo marxaladda hadda ku aadan intaasna waxaan rajaynayaa inay waxtar u noqon doonto dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed intaas hadalkay uga baxayaa sidoo saaxiibka Shaciid sheegayna ay tahay in la soo tago magaalada Muqdisho oo aan halkaas tagno si aan uga sii ambaqaadno war maxaa dhiman ilaa wax waa in la isqanciyo xaggee wax inoo yaalaan aan aadna isugu boorinay cid walbana u sheegaynay in wax badan loo talaasulo qadiyadda guud ee dalka iyo inta maanta dan layda ah ee dhiban ee shabaab iyo mushkilado dhan Soomaaliya ay ku haysato waxay soo fiirinayaan waa inta mas-uuliyiinta ah qof walbana ma berri waa lagala xisaabtami doonaa taasna waxaan rajaynayaa in ay si fiican ku soo dhammaan doonto magaalada Muqdisho ayaa la filayaa inay soo gaaraan Ahmed Madobe iyo Saciid Cabdullaahi Dani oo kulamo la qaadan doono madaxweynaha dalka Maxamuud Cad raadiyaha iyo CSTV Muqdisho maamulka gobolka Banaadir oo lagu wareejiyay agabyo kala duwan Sulay Qasimin Cabdi ayaa eegaysa Duqa Muqdisho ayaa xafiiskiisa ku qaabilay si hayaha wasiirka gargaarka xukuumadda Soomaaliya Xamse Saciid Cabdi Duqa Muqdisho ayaa u mahadceliyay wasiirka isagoo oo sheegay in ay maamulka gobolka ay ka go'an tahay xal u helidda arrimaha barakacyaasha waxaana maamulka gobolka lagu wareejiyay agab kala duwan waxaana ka mahadceliyay gudoomiyaha ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda Axmed Iimaan waxa kaga mahadcelinaynaa adiga iyo wasaaradda dhamaan aad iyo aad u mahadsantiin mar labaad mar walba waxaan ka mahadcelinaynaa wada shaqeynta iyo inaad saaxiib ino dhowtiin in xariir dhow leenahay annaguna sidii aan ka wada hadalnay waxaan hirgelin doonaa xaruntii sida uu dhaqsiya badan space-kii iyo waxa ay ku shaqeeyleedo dhawaa dhameystiri doonaa waxaan idinka sugeynaa in inta dhimanna aad nala soo wadaagi doontiin haddii aad leedmo ay ku jiraan tababaradii dadka shaqeynaya meeshaan iyo wixii kaloo aad nala fududey kartiin intaana waa idinka gudoonay aad iyo aad u mahadsantiin waan idin soo dhoweynaynaa wasiirka gargaarka ayaa dhankiisa shaaciyay in dhammaan maamulada dalka iyo midka gobolka Banaadir ay gaarsiiyeen agabyo kor loogu qaadayo barakacyaasha qalabkan waa phase 1 waxa ka ku xigi doono haddii Ilaahay iraado tababar waan u fidin doono shaqaalihiina kadibna wixii kale technology lagu dhan marka horaan waxaan u geynay 5 maamul goboleed Puntland aan gaarsiinay Jubaland Koonfur Galbeed Galmudug iyo Hirshabeelle marka inkaan ii dambeysay ma inaan ii dambeysaynay waa inaga waxaa tiir dadka marti geliyay oo magaalada marka insha Allah waan dadaali doonaa Suley Qasimin Cabdi Raadi hay telefishinka City Muqdisho gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Dhoosamareeb sida uu sharaxay mar labaad wariyahayaga Cumar Yuusuf gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Dhoosamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa waxa garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhoosamareeb ku soo dhoweeyay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ee uu hoggaaminayay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedkaasi
ujeedka socdaalka gudoomiyaha ayaa ah in uu ka qayb galo furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedkaasi galmudug oo qabanqaabadiisa laga dareemayo magaalada dhuusamareeb. Inta kale ee uu ku sugan yahay gudaha magaalada ayaa waxaa la filayaa in uu kulamo la qaato madaxda maamulkaasi uu ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedkaasi galmudug axmed cabdikaariyo qoorqoor iyo sidoo kale ku-xigeenka maamulkaasi cali daahir ciid. magaalada dhuusamareeb ayaa waxay martigelisay shir madaxeedkii dowlad goboleedyada iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka ah ee soomaaliya iyadoona weli ay ku sii qulqulayaan madax kala duwan iyo siyaasiyiin. cumar yuusuf, raadiyaha iyo telefishinka city, muqdisho. mahadsanid wariyahayaga cumar yuusuf. maamulka gobolka banaadir ayaa go'aano ka soo saaray kulan ka dhacay magaalada caasimadda ah muqdisho. cabdicasiis heekel gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqu muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish ayaa shir gudoomiyey kulan gudoomiyaasha degmooyinka gobolka oo laga hadlayay arrimaha ay ka mid yihiin ka shaqaynta nadaafada iyo bilicsoocelinta caasimada dalka ee muqdisho. kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka maamulka gobolka saalax xasan cumar oo ka warbixiyey waxyaabihii kulanka looga hadlay. shirkii todobaadlaha ahaa ee maamulka gobolka banaadir uu shir gudoominayay duqa magaalada muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka banaadir mudane cumar filish. runtii todobaadkan waxaa diiradda lagu saaray ahmiyad gaar ahna la siiyey sidii loogu doodi lahaa qorsho loogu shaqaynayo bilicsoocelinta iyo nadaafadda magaalada muqdisho iyadoona dood dheer oo isla galeen ee gudoomiyaasha ee degmooyinka iyo agaasimiyaasha qaabilsan ee nadaafadda bilicsoocelinta magaalada muqdisho. runtii mas-uuliyadda cidda qaadi lahayd iyo cidda lagula xisaabtami lahaaba oo go'aamo ka soo saaray gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho taasna ugu gol lahaa sidii bilicda caasimadan magaalada muqdisho ee dib loo soo celin lahaa maadaama xilliyadii u dambeysay ee roobab xooggan magaalada ay ka da-ayeen haddana roobabkii ay istaageen ay diiraddana hadda la saari doono wixii hadda ka dambeeya sidii loogu shaqayn lahaa bilicda iyo nadaafadda magaalada muqdisho islamarkaana caasimadan ay u noqon lahayd caasimad la mid noqota ee caasimadaha kale ee dunida dadka iyo shacabka ku dhaqan magaalada muqdishona ay u heli lahaayeen bay-ad nadiif ah. cabdicasiis cabdiraxmaan xasan, cabdicasiis heykel, city tv, muqdisho. madaxweynihii hore ee koonfur galbeed soomaaliya shariif xasan sheekh aadan ayaa soo gaaray magaalada caasimada ah ee muqdisho waxauna ka waramaya doorashooyinka nagu soo aadan. kaasna wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee koonfur galbeed soomaaliya shariif xasan sheekh aadan ahna hogaamiyaha hore socod qaran oo sharaxaya doorashooyinka nagu soo aadan. warkii habeen ee cs tv waa anig inta warka habeen waxaa inigu socodsiinaya anigoo daacada waxaa kaa mirinta ka qaabeynayay cumar yuusuf. warkan kiisi xiga nabadgelyo.